الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طاولة الله إسماعيل عبد الله فارة. وحنا دون يينا نتعنا فرحة ما نتعنا وضقفنا. إيه قد يدبت بطالنا. وانا وحكو ترسان دوني وحكو ترسان هورتي دوان حطلك. لأنا وحكو ترسان دوني لتا. وحنا كان حاول حيان كرمركا. وحمركا تالة. محمود دورة شيء من قلي ورتي ديد واحد ويروس واحد بلو واحد يحسب واحد بواحد لي نفس سو تاعته نبت كل يد حلاي العالية وين نبت كل يد وتتنا إن بدنا نطرين قبتي ويجرتها تطلع نطلعنا غير فر بدنا بين هاي مركا قن لورد عدقة هذا نوع حوي نطرين ما بدنا وتتنا لك على قبيب تري لكن وحيا رب بدنا وين مكوا حساب حي لو كان بوكس ذي بعطها الله ولا عليه روح لنا كلا قبني يطرين كنا كلا قبني ماشي كمتشو تضوض عاف ما القواس تعرف إنه وضع وطنية وسوي حوض الدنيا سوين لين ترينا برا يك البيت بقى أول بانو بدأ تنا خاصا ما أجام قلبه حن قيمة يحبان قيمة يعني أنا وحيا لا فضل بايجا سو حيجا سو بحده يجا ودم سو حبا تات كي واد تات يس آه استعال أنتر تارا بو بحني وضع عاف ما القبا إن بدنا تتنا مده حوين وين نتر تاري ودوم يا شو نتر تاري وحماشة تالا مركا waxa laga dardaartamay markaas ninkii soo taago doorashada hurteed u lahaa doorashada asmaanta nabadgelyada hala ilaaliyo nabadgelyada hala ilaaliyo nabadgelyada hala ilaaliyo si qurux badan oo macaan oo caafimaad qabta ayay inoogu dhacday kuyuga caafimaad baan ku wada galay caafimaad baan ku kala tagnay inagu kala xisbiya waana sidii la doonayay inuu wada fahmo waan ku soo dar waxaan wariyaynaa waarsa iyo naatamayeen wax kala jiidanaya وشكيو يرقى كيسني ميتاتس ابينو نعم انك تتركيست انك تلانكوس تعبان كيوغو وذكري بيها لوكا كادري شاها لوكو ابي واتا تلانسكو لسما كربين افلاجات المتين اوراي فورمي بريورا يهدى لحنا لوكو لنشري مدرين لاليرتي واي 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 تنسوشي عفوات بموتسي يو يا يحشر يحشر بموتسي سيداتي نحمشه تالا طرشدنا انتي نجمدما mar in arta maba wixii nool way taagantahay marka waxaan doonayaa horta qolka hore in ya tartaarka u baahan tartaarka marka doorash ay dhacdo ama sa ay soo socotay ay dhacayso in ku wajahanahay doorashani way ya tartaarka ayaa u baahan waxa u baahan marka bulshadu shacabku macna tartaaran xoogaas uma baahnaysa isma karbiyo isma shiido isma dilo si qurux badan bu mar walba ku hor yakoo tabay ku yugu ayuu kala ay ku wada kala kuna kala taga oo ku dareera laakiin waxa tartaarka u baahan waa musharaxiinta iyo xisbiyada tartaarka ay to baahan waa inta guuxa waxa ka daba keenay bulshadii kala tagtay waxa ka daba keenay waxa weey waa musharaxiinta iyo xisbiyada ayaa ka daba keenay sadex xisbiyo loo nisa sadex xisbiyo qaran baa صدح تبغى دواء النقاء وطد النقاء نينك نكيس اللي هاد الكرو أنا سقى وحباعين صدح ده النحس فيه مش رحين تون بكون حكي ما داي طاقو كل كهرباء سقى سقال أي مكرة طريرة مركز دموت أثناء تحرات تدو عيت ماتا مركز تينا في سبيه دني هي مش رحين تيبا وين كبوس الناس يروح بدن وعاف ما تقطع يوحو دقاتن نتيجة دين أقوى دقن عين يا جورستي سجارة يا جورستي جور ونو ده قوله سنة كل كار قوده هن حتى شعبت هاي حتى اسبيت هاي هي حتى ده مكرسة مشرحين تا انت ونو ده قوله سنة لكن واحد قال وقوله سنة معناش مشرحين تا واحد ده تلات ورشات يكون صعب حي واحد قابت كده ولا ايه قد رايو وواحد قايلين ونكسو جينا واحد شيء جين ايه ونا الله ينو ونتيو لكن عند قوشة دي انو عرقناي ده تلات تات كانوا واحد لدون سي عافمات كانت قبتي واحد كنت هامسك واحد هنا كرب هاي ده هاي ادي طارشات الله جهلي ayahay oo im sabaq qolay ogtiin waxay ku guuleysteen inay wixii ka dhabahay ay sheegayeen qanaacada saay ugu qancadeen natiijada uu qaateen nin aan hanbariyo oo soo qosay gacanta aan lulin malaha nimankaasay guuleystay laga helay doorashada caafimaadka ku soo galeen caafimaadka ku baxay aad u maasin in qoliyeena musharaxiinta soo baxdayna iyagana waxa weeyaan wax qabadkii waa la idin ka fadhiyo dadka igana waa tiin cidna laga gaban maayo نور بوحي لكو عركنا ولا كل حد لي مركا الله يدي فضود هاي لكن واحد دوني يا إنا إنه نقنطة عافمة القباء سوى حود الدوني يا ودل كود يدد كود قرمر إيو وين أجل الربع طار الشرع سمركا طار شو ينكي هرة ويكا ميسان بدن طا ويكا قروح بدن طا
وكما رافعات بدن طاي يدان مهيمة تنمان تتاقن سانده هراي نطافي واسورة قل سانده كواناكسان اي كجري ما دام اي ناس سوء عشان كرين كي واناسان اي كجري كمان تتاقن با كواناكسان كي تاقن دورشاد ما تتاقن باوحي عرار تلاس قفو قصانيسا طايب كدو عصبي هاي إساسار كدو عصبي هاي ودول بالاقر لغاي waa waxaan tiri jirnaa bilaawa hase ahaatee kolba taagan baa inoo run oo sanadkii tagay mar hadii aanana waxba kale soo noqon kareen ki wanaasnaa ayna soo ciishan kareen ka taagan baa ka wanaasnaa inuu ka faa'iideysanaynu wanaajino aan waxa ku guusha ku guuleystay madaxweena Soomaaliland musabiix aadi eblaan ayuu ku qabtay waxa hadda maasha muqataa ma marka waxa hadlayba la qiimeyn kara inaan u musabbiix abdi madaxweyne kaliya maaha madaxweyne kaliya dhanbu ka badaya waana madaxweyne dhana waa ninka odayo hayna weeye qof wax u leeyahay inay caabi u leeyahay waa lagu sheegaa laakiin macna dadku indhiye dhagu leeyahay madaxweyne kaliya maaha waa oday tani ma ayaa u raad isagaa inuu madaxweyne ha qolbana ninkii soo baxay ma isna waa ninkeenii oo odaygeen dadkuna waa dadkiisa waa shicibkiisa waa riidkiisa baraya galbeed markaasay qurux badan oo gacan togaaleen lahayn oo dadana cidna aanay ka cabanin oo dadana aan garbin lahayn oo aan dhoqortaanima ku jirin ayaa wax la qoto waa ka si xalaal ayuu wax u qabtay dibadda uu ka tagay waa nadiif nadiif bukay maanta cid walba waa warxis haddii xisb mucaarad tahay haddii ku dad shicib tahay haddii ay dad dibadeed tahay haddii bilmata waxa bay nooga caafimaad ba inooga ba magaraas haddii farxad badan ba doorashada ay noo dhacday isay noo qabsantay dadkii aan lahayn bii cadaan iyo madow ee ajaanibki dibadda kuwaas aan nooga farxadan say wax noogu dhaceen inaga ilaahay kuwaas ka farxadan say wax u dhaceen in kuwaas aan nooga farxadan marka waxa dadkaas u arkay inuu aragnaa wanaagsan sida quruxda badan ee maanta ay wax u wadanana aynu u wadanno mar walba na tartaaranka waxa u baahan musharaxiinta iyo xisbiyada anagu nabadgelyada guud ma doonayn la ilaaliyo ilaahay baa wax ilaaliye ma la ilaaliyo marro laakiin kuyuuga waanu wada galay la tascaba no biyahan ku wada cabayna doorasho walba laakiin cidda tartaaranka u baahan waa xisbiyada iyo musharaxiinta idinku si qurux badan u kala baxa natiijadana u kala qaata saa maanta ay tahay mar walba ka wanaagsanaato kuwa kale way noo dambeeya sida quruxda badan waxay noogu socdaan waa saynu wada doonayn xukuumadana ku mahadsan tahay doorashada ay u baradhay qabatay jeebkeeda yaqsanateeda ka qabatay kolkolta waa la soo yar qaadaa waxa la leedahay xukuumadanta xoolo urursigaabaa la yar yidhaha marka taanu xoolo urursi uma arko haddii xoolo urursi meesha uu jiro macnaheedu dhufaysa badan baa soomaa covid 19 ku dhufays buu ahaa xukuumaddu wax boobaysa ama tuuga ay ku dhex jirtaa dhufays weyna ku dhuuman karta wax ku boobta ama ku xalqafta uu soo maro way ahayd marka waxa la xakameeyo qufulka tatana wax la qufulay la xakameeyo waa naganu aynay maanta saddexda doorashada jeebkan inuu ka qaban covid 19 baa dhaca mareykanka kugu kacay ingiriiska uu kacay dhaqaale dowlad wal oo weynba oo ama tushada lahayd ama tu saliid lahaydba iyo tu diyaarday u kacayeenba waxa weyaan dhaqaalaheeda uu dhacay laakiin iyagu waxay nagaga rooyihiin waxay haystaan deetano warshadihii lacagta daabacayay waraaqaadtaba shu ay tuday la soo urursay tola soo ursado warshada lagu dhexdaa in isagoo dollar oo deetana bidaara ayaa soo daadinaysa xaggaas iska kabeen laakiin innagoo waxa weyaan covid 19 ka ayaa badxidhantaa caalamka ku dhacday innagana way nagu dhacday waxna lama soo baxno shidaal lama lihin dhaqaale ma inaan keenayno soo gelin caalamka waxba inaga ma soo gelin waa wada ogtiin haddana tiro caan ka soo datan markay waa adkaydato afka badatan dhulka saar lahayd oo datan inta kuba ceebobin hayna ma farabarad waa taarka soo maanta u wanaagsantay maanta meel ay ka wanaagsantay Soomaaliland ma jirto jeebkan inuu sadex balaga qabtay waana wax inagu inuu lahayno ilaahay inay noo barakeeyo urursano la ilaaliyay weyn haddii aan la ilaalino la gacan togaalinayo waxay noqonaysaa qaabkan ma noqotay maana afka inuu kala qaadiray waana cid aan ku dhibin lahayn marka ilaahay ma hadiba taagnay walaalayaa ilaahay ma hadiba taagnay xukuumaduna oo ku maadsantay shirinka ay ilaalisay doorashada ay qabatay ceeb la'aanta garbin la'aanta ay bilaa turxaanta ay ku qabatay waa ku maadsantay xukuumadda madaxweyne Soomaaliland waa ku madaxsan Muuse Cabdi waa ku madaxsan waxaan doonayaa sidaa wax inoo kordhamayaan anay waxba iska keenin maanta doorashadaas waa kaan dhabanta kuwa hore inuu gedi jiray tan waa kaan dhabanta caalamkana waa arkaysin inta dawladda ka soo qabtay soo dirata heerku doonaba hadda taagnaad ma qaan ku doonaba hal haade dawlad waliba dhowr iyo soo dawladood baa soo dhowr iyo soo donki inaga tagayba qoladii inaga noqotay baarlamaanka waxay hor baarlamaanka ay hor dhigtay in Soomaaliland wixii ay doonaysaa ama dhaqaalaha noqoto ama cilaaqaad ha noqoto ama aqoonsi ha noqoto in lagala shaqeeyo miiska ay wada saareen
sidaa darteedna waxa muuqanaysa aqoonsiga soo degdeg ah hadii weyno waxa ogaataan maanta aqoonsiga hadii ka weyno si aan maanta ka dhicin aqoonsiga yaa laynoola macaamilada laynoola dhaqmaya si aan aqoonsiga ka dhicin hadii toos weyno si aan aqoonsiga ka dhicin ayaa laynoola macaamilada waxba uga baahan hadii isagana ilaahay ku soo darana waxa weyn alxamdulillaah safarkeena u horeeya caalamka madaw iyo cadaan baan ku cala sidoo horumaha fadhiga iyo gruubka naga tagay safarka naga taga iyo waftiga naga baxa fadhiga looga kacaya sidoo horumaha fadhiga looga kacaya meel waliba dadan waxa weyn horta waan la inaga xishoonaya waana wax inaga inaga muuqday weeyaan waa wanaag walaalayaal inaga inaga muuqday oo nu kasbano inta ay ku kasbanay waaba dhaw ka xisho intaas ayay guushu tirtay guushu inta ay rabay tirtay walaalayaal intaas ayay rabay guushu tirtay marka sida aynu ku wadan oo maanta doorashadeenaas xagga hore uu ka wareystay dabada yaani waxba ka iman waxyaala yar yar baad daatanay maqaad daatanay qodobo yar waxyaala yar baad soo baxay cabasho yar waxba soo baxay kuwaana cidda gacanteeda ku jirta ha ka odayso soo sida ku quruxda fantay ha lagu dhameeyo nin wada hal reel galiyo ha la isu tanaasilo ha la israeli galiyo ma garanay saacid dowlad cid waliba daatanay heesho daacadnimo ha heesho nin waliba daatanay ha la doomariyo cidna wixiida yaan laga maroojin nin waliba daatanay dhaqaale ahaanshayo iyo wanaag iyo calool baxnaan aan wax ku kala qaadano kuwada cidda gacanteeda ku jirta waxyaalaha yar ee dambe daatanay ha wanaajiso sida imika ay tahay ee quruxda badan xagga dambe ha noogu dhamaato waxba yaan intaasi iyo xurguyaan yaan waxba ay ka soo bixin meesha fool xumi yaan naga soo bixin inaga waa ilaashanayna sodonka sano jaaniskaynu doonaynay maanta daatanay ayuu noo dhow yahay sodonka maanta meel ay ka wanaagsan tahay ma jiro ninkii yimaadowna meeshu meel burbursan ma imanaysid waxbaan ku darayaa u dhe meel baabaaday ma imanaysid waxbaan ku darayaa dhan dhiyo dhaga dadku fiyaarada jajabni way jiraan laakiin fiyaaraha ma qiimeynayno waxyaala ka waaweyn burbura baa wixii afku nagu soo kala haya layrta tana tii aan ayayn haysa aan tii ahayn bayn haysa marka tana ku xisaabta nin walaa waxaad u imanaysaa wax shaqeynaya wixii waxaad ku dartay ma yaxba iska dhimin waxba yaran la isciidaay noolta tan la socod fadaxad waxba yaran socod xukuumadu way soo shaqaysay iskuulaha la soo dhisay 1700 baa laga dhisay jeebkeeda laga sameeyay ta dawladda qasnada laga sameeyay ta dawladda hoose laga sameeyay waxa weeye waxa la soo qad waa la soo qabtay nin walaa wax halkii aadaysa taas waa taas arag wixii aan ilaashan walaalaya aan ilaashan talabaad waxa yar jira waxa yar jira barxad batoon iyo cabdi kariin axmed moogi codad badan bay sitaan oo cid walba oo sheegto cid walba ku farxad cid walba idin ku tacsan waa maasha Allah waana dalkiinni codka dadka dalka u soo baxdeen dalka cid codka dadka ka heshayna waa dadkiinni isaguna marka Allah idin ku guuleeyo idin ku asturo waxaan doonayaa marka barxad batoon isagana si aada gudaha iyo dibadda ayaa loogu sacabeeyay waa sax marka dad aasnaan jiro indhaha la qabtay ayaa ku soo kacay deyr bay dumayo kaliyaba maaha dad indhaha la qabtay noloshooduba ay caasnayd ayaa deetana ku soo baxay maanta soo baxay haddana inala noolaa meeshana lahaa oo inala lahaaba meeshii ayaa deetana maanta daboolka la qabtay noloshoodu caasnayd bay noqonaysaa barxad batoona macna ma haysa gool laftiisu nin daami loo doono la soo kiciyay maaha waa nin isagu ismuujiyay ilaahayna uu la qabtay dee karti uu leeyahay isku muujiyay waa nin daami gacanta laga soo qabtay maaho dee cidana ma ogaatay cidana ma bartay laakiin isaga ismuujiyay inta kale ee ka dambaysay ee maanta reerka kale ma dhibaan iyo gabooyo reer ahay inta kalena isa soomta saadatana barxad uun dareema maanta taa ku ogaadaan meesha layd ka lahayn oo wixii ahaan jirteen idinkuna deetana sidii hore u dhaqmi jirteen wax ka bedela soo dhex kala si soo taaga meel cadiska taaga nolosha soo taaga layd kama laha nin walba waa garab taagantiin wixii hore waa meesha uu ka baxay wixii hore waa laga gudbay wax taa hore ma jirayso waxa weeye dad isku reereen mahay maanta afka wax ku kala goosanay meeshan uu noqdanayno wadani baa tiin dad meesha u dhashay baa tiin laga lahay marka taasi idinka xaggiinana macna xagga iyagana waa ka hadli doonaa laakiin idinka xaggiinana noloshii ka bedelo idinku deetana maadaama la yaab meedaan lahayn soomaaliya baa joogta waxba la idin odhanay jabuutaa tegaysan waxay baa ugu tegaysan itoobiya tegaysan waxay baa ugu tegaysan waxay tegaysan soomaaliya waxay baa ugu tegaysan waxay tegayan kiina waxay baa ugu tegaysan la yaab idinku meedaan lahayn dad la caburiyey baa haydano afarta dhanba laga soo joojiyey deedna wixii ay diidayaan la ogolaysiiyey oo daniba ku qasabtay baa haydan laakiin wixii waxba kama jiraan maanta waxba kama jiraan waxba kama jiraan wixii aan isku hadlayno halkii ma joogto dadka wax la leedihiin waa la siman tihiin waa ka sarraysaan waxa weeyaan maanta caynka cid walba idin ka xishoon waxbaad afkayna wax ku kala goosan gurigiin guryahayaga iyo kuwiina waa isu keenmid sidii hore deetana waxba xagga waa ka bedela idinay ka bedela ka soo baxay idinkuna u soo baxay dibadda u soo baxa meel cad iska taagay idinkuna nolosho higsada idinkuna wax higsada aan halka hore maaha wax higsada nin walba wax higsada saa barkad buu gaari karaa waxa taasi aan uga jeedaa oo markaa yar liidatay bari hore waa ka hadalladeeda ma soo wada bixin oo bilaacad bay noqday kilibadii hore barkad horti waan ka hadlay waxaan doonayaa arrintaa
waxa jiraysa laba hablood inaan waa gabooyin reer kale wax ka dhigay Soomaali kale inanta kale waa isaaq labada hablood duruf iyo iskuul bay soo galay si uu leey ka wada barabano ilaa ma iyo heer jaamacadeed saaxiib bay hayno ilaahay bay sidaayadu kalaas walba way wada kaliya afka wax ku kala goostaan marna gurigaas laga qadiyay inanta gabooday marna taas abalo labada qof waxaan labada hablood dirac wada xidhanay baa inta ta tana turufta isoo wadawday aroorti walba wada kalahay mid walba waxa wax u baraneysay wax barashadaada aad wax ku dheeftid labada hablood waxay kala hareen dhararta jaamacadii ka qalinjabiyeen wax barashada dhamaatay ee dheeftay taagantay aya labada hablooda ilaa inta uuladii ilaa maheerka jaamacad soo wadawday hadda Soomaali waxan ka soo qaadayo meel walba way ka taagantay taas laakiin macnaha in wax ka wada bedelan doonaya tu Soomaali halka joogtabe arrinta inta lagu wada darana meel walba way haysatay reerkaas in wax laga wada bedelan doonaya wax ka wada bedelo walaalayaal labada hablooda inta saaxiibka waxay kala hareen dhararta jaamacadii ka qalinjabiyeen ayay inanti isaa ama tii taaro labaatan arjiba xaris oo adeerkeed iyo wada ilmaadeerkeed iyo dhana xafiis safadhi wada xaris oo shaqo ka codsatay in loo tixgeliyo iyo wax barashadu ma ay tahay inantii gabooyay inad dhaartaas ay kala hareeno inantii gabooyayna waxay weydiinay adeerkeed iyo adeerka meel ay wax u qoratay arjiba ku xarisay weydo taami bay tartan iska fariisay buugii iyo buugina waxa iska dhintay iyo koofiyad gurigooda dhintay taami joogtay ida waxa qoratay baa wada xafiis loogu jiro tan labaatan baa qortay kale wada ilmaadeerkeed iyo adeerkeed oo meerar taana duruufta maalintaas ay rabto labadii hablood maalintaas ay kala hareen waa yahay cuqubadaasi maalintii iska daayay habeenkiina ma isucunay habeenkiina waa socanaysa sida markaa Liban iyo horumar loo doonayana sayta ilaahay baa bixiyo horumarkii Liban tu xoog maaha ilaahay baa bixiyo marka qaabkaasi dhaqamadaasi ay jiraan saa wada dhaqanayno isugu hoos dulmanahay ee qaabka nolosheenu ay tahay qaabkaasi ay tahay cuqubada iyo caqlaasi maalintii iska daayay habeenkii baa socanaysa markii nu hurudno liban tan si lagu magaarayo hormarka halkaan wax ka bedel walaalayaalo halka aan dadanayeen xad eeda loo dhadhamiyo eeda loo dhadhamiyo halka eeda loo dhadhamiyo talabaad suuqyada waxa dadka salaamani bay isku dilayaan labada nin baa la garanaya nin waa Umar waa nin gabooye nin waxa weeyaa waa Cali oo nin saaqa saaqa soo qad Soomaaliyo farbada saaqa soo qad yen taagane labadii inaan islaayo ka gabooyana waa Umar ninkan isa kalana Cali kalana waa Isaaq waa Cali isaguna marka afarta dambe laga soo ceyay istilay lama way diininba ila lama oo ninkaas waa qolama lama soo maahay ujeedadu waxay ahayd Umar iyo Cali ba istilay ila labada waa la garanayay waxa istilay Cali iyo midgeen ayaa lagu yiri ah Cali iyo midgeen ba istilay balay lama way diinow waa qolama ba lama oran waana Umar oo waa la garanayay oo gabooyin ninkana waa Cali waxana ahayd Cali iyo Umar ba istilay baad laa laakiin waxa lagu dhul nin Isaaq iyo nin midgeen istilay afarta dambe to laga guleeyay ayaa deetana maanta ninkii aan deetana laga qabino gacanta aan lurtay aan laga qabin markuu waliba rogtay ninkii gabooyana waa loo rogayaa sideeta mana hareer iska taageeyo wana suuqa gudis yar iyo weyn bale ayaa gudaha iska taageeya hadalkuna afarta dambe macaan ka saaray marka codka oo dareer aan kaasana aan wax ka bedelo wixii hore waa arkaysana wax ka bedelo dadkii ha laga xishooda reerka ha laga xishooda reer sidii hore waxba laga bedelay xukuumadda waxba ka bedeshay salaadiinta waxba ka bedeshay waxa weeye guurti waxba ka bedeshay wixii hore waa dhalinyaro da yar ay u taqaanan iyo si loo wada hadlay waxba laga bedelada reer idu kuna inuu kala xishoono ka xishooda reerka amana waxu qabta isna wax ka nusqaamiya ni waxu inaan waxu qabna ha joogto oo loo buriya laakiin waxba yaan laga nusqaamin waxaanu isla garanay in laga tiro badan iyo kolka horaba reer hanu dee laakin xaqa faraha maadaam aan kaasi ay too taaba inu soo qarsanahay in wax loo buriyaa loo siyaadiyaa ha joogto laakiin waxba yaan laga nusqaaminina halka waxa weeyaan barqad baka kaare reerkaas sidiisaba dhulka laga soo qaado hana laga xishooda dad yarta da yarta waxan faraya sidoo hadaar adeer haya aan wax ka bedelo ka xishooda dadki maanta ka isku mid baynu nahay isku mid baynu noqonay walaalayn nahay waa dadkeeni meesha inala leeyin halkana waxu barteen wax barashada 18 sano ay daba taagnaan iyaguna halkana waxu barteen wax ku dheefaan halkana wax ka dheefayaan marka labadaan islaanahay noo noqotoon Umar iyo Cali baa isla reebal iyo reebal iyo noqon dayna ma waydiin taasada waa meel ka dhaco fiiqisti hore iyo in yasitaan iyo iyo magara safar xumaan cali inaga faan xumaan noqon tahay iyagu way soo dhameeyeen beeri hore dhameeyeen markii hadalka laga deyn waayay midgaanka jabuut way dadana tagan midgaan baa waxay tagan Ethiopia midgaan baa lagu sheegay Soomaaliya tagan midgaan baa lagu sheegay Soomaaliland baa midgaan laga sheegay Kenya midgaan laga sheegay waxay sameeyeen markay galeen waa kalmad iska ogolaaday xaqiiqo ku xadaan ay ogolaan waa lagu qasbay laakiin waxa kaga baxayna yiraahdeen ninkii jannada markay wax kaliba gari waa bal waxaad yeelaysaa ninkii jannada laga waayo ayaa midgaan intaas kaga baxayna waana dhamaystiray markay kalmadda midgaan markay noqoto waxa ogaataan inay noo dhaxayso kolka horaba
كان حمر كان واحد كوشي كان حميوان متجان دي كود حميوان متجان ويا كلمات دي اللي جت تجوايو النور ده حيصير هيك وانا كارو هنا وانا وضلينا حلقة كلمتها هلا جبح وكلمتها صدر ما رجع ما قعصوا معنا حكومة دي أنا أحبك سجن أو أمير يسور هدو نك واحد لوصا قبته هذا كان عصر ما يدح بلاط على حرية نك واحد عن كاسل كلمة أنا عصر قبعة وتطاب لا بعد نك كلمة عن كاسل سنة طال حرية يينا سجن ده أن نك واحد كبتون الوضع الحياة رياك كحش إنه كلمة أنا عز إن كجوه ضد كدت كني ويان هرنا واو هاين إنه ما كنت تجنن إما خلاص سكارة ومقدم حلقة ده تنو حلاي رياك سنة أرنتيسة عاد وحلو بده إياهونا سدي هري هانترين هكسو دوادان حل كناليدهم سو مال لاتر باتين إذا كان ماش على والد الدبة توكسرية إن هكا مركب برخط بطول ما هم ما راح كرنا وحويان بده حوينا واحد دوري موسى عبدي إن ما أنت ولي بعد كوجو لسه تضحك قفصته عضادك ده تنا في آخر ربه ده تنا خير كده ده عاد قاعدة طال حل كاب برخط بطول ما هم ما راح برضو إن غير كده أنت وجو لسه ما أنت قاعد تدير كلا تجيبسو أو عاد كجاب حضات كجات تبتو عضادك وتضحك كاسك عن خط إيه في آخر ربه عاد لاتها وهريوي markaan ka yeelay gudeenne halkii wax looga qaban karo xafiis cusub ha loo sameeyo gacanta loo galiyo gol badan dadkaasi dadkan la soo kiciyo iyaga baahidood inagoo macna caawimaa inoo qaba baahna baahida taami iyaga inagoo inay wada dooniso inay xanaana dooniso inay message dooniso iyaga og marka deetana wuxuu ay helaan iyaga wax qabsan doonay wuxuu waxba yaan la tarin kale wuxuu u hayn laga helaan dalka waxay ku leeyahay xuquuq aan haylaan iyaga wax qabsan sababta kale marka waxaan doonayaa sida in dadkan arintaasina iyadana soo wada wadno